waxaa saaka si rasmi ah qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland uga ambabaxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaye iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo, waxaana madaxweynuhu ku sii jeeday magaalo madaxda dowladda Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana safarkani madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradda madaxtooyada, arrimaha dibadda, qorsheynta qaranka, iyo weliba arrimaha gudaha, iyo marwada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Marwa Aamina Waris Maxamuud Shirde. waxaana intii aanu ambabixin madaxweyne Siilaayo, saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo afhayeenku ka warbixiyay safarkani madaxweynaha iyo ujeeddada uu daaran yahay, waxaana afhayeenka hadalladiisii ka mid ahaa: safarka madaxweynaha ee dalka Itoobiya wuxuu daaran yahay martiqaad rasmi ah oo uu madaxweynuhu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn, kaasoo ah inuu madaxweynuhu uu kulan rasmi la yeelan doono ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Arrimahaasina waxay daaran yihiin arrimo badan oo dalka Itoobiya iyo Soomaaliland ka dhexeeya, ha noqoto arrimaha horumarka, iskaashiga xagga dhaqaalaha, nabadgelyada, ka wada shaqaynta xasiloonida iyo ishaga nabadgelyada mandaqada. Madaxweynuhu markaa si rasmi ah ayuu uga helay martiqaad xukuumadda Itoobiya, taasi ayuuna daaran yahay safarka madaxweynuhu maanta ugu baxayo dalka Itoobiya. Wasiirro dhowra ayaa ma garanaysa ay sheegeen madaxweynaha ku helin doona, oo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada marwada koowaad ee qaranka. Guud ahaanna wuxuu qaadan doonaa, haddii ilaahay yidhaahdo, 2 ilaa 3 cisho, wixii ka soo baxa iyo wixii lagaga wada hadlana haddii biidnillaahi kariim markuu madaxweynuhu soo noqdo ayaanu mataqaanaa isheeg warbixin aanu ka soo saari doonaa ama war saxaafadeed. intaasi kadib ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaye waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo heegan ugu ahaa inay madaxweynaha salaan siiyaan, kuna diyaar ahaa qasriga madaxtooyada Soomaaliland. salaantaasi kadib ayaa waxaa madaxweyne Siilaaye uu ambabaxay dhankaas iyo garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee Igaal International Airport. Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.